kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo magaalada Garoowe aanu kaga qaadeyno murashax Axmed Axweyne Daahir Maxamuud Geele oo hadda ku sugan magaalada Garoowe wareysiga oo aanu kaga hadli doono guud ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya mudane murashax markii hore soo dhaw ku soo dhaw Saab TV Assalaamu alaykum aslaamantiin soo dhawow adiga iyo daawadayaasha iyo holwadeenada TV-ga runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in bulshada Soomaaliyeed TV-ga kala hadlo gaar ahaan dadka ku tixan oo kaleentisku ah ilaahay waxaan ka baryay inaan wax wanaagsan oo khayr aan ummadeeda aan u sheego ugu hore waxaan jecel inaan ku weydiiyo waxa jira khilaaf xoogan oo ka jira siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka maxaa ugu weyn ee hadda la isku haya khilaafkaas waxa uu ka socdaa dhanka dowladda dowladda ayaa waxay go'aansatay inay ka leexato hannaankii la isku dooran jiray guddiyada lagu xuli jiray doorashadana iyo waqtigeeda iyo nidaamkeeda ka leexatay anagu murashaxiin baan nahay waxaan codsanay oon dowladda weydiisanay mar iyo laba iyo saddex in siyaabihii hore la isku dooran jiray doorashada ay ku salayso aan isku wada waafaqno hannaanka jidka loo marayo si natiijada aan isla aqbalno laakiin dowladdii baa madaxweynaha waxaa ka go'an in doorashooyinka marigii hore dadka Soomaalida rabitaankooda way ku doorteen in oo doobob uu ku saleeyo isagoo ka duulayo hannaan badan hore uu soo tijaabiyo maamulada qaar oo doorashooyin soo qabtay marka dambena dowladdiisa ay tiri annagu waxaan rabnaa sidii doorashooyinkii ka horreeyey ee ka dhacay meelaha maamul goboleedyada sidii oo kale in aan ka dhigno oo wareegga koowaad aan ku kala baxno oo doorasho aan natiijadeed ognahay aan galno oo aanay ku ogeyn natiijada inay dalka dadka usoo shaqeeyeen ay dadka raalli ka yihiin laakiin dad gaar oo iyaga inay dooranayaan ay ogyihiin ay dalka iyo dadka usoo xulaan rabitaankii iyo raalli ahaanshada shacabka Soomaalida saadiya dirishada looga saaro annaguna taaban ku diidnay marka waa khilaaf dowladdu ay waddo oo annaga aan diidana madaxweyne farmaajo waxaad hadda ku eedaysay inuu rabo inuu sameeyo boob doorasho isagoo maamulo hore kusoo tijaabiyey ma noo sheegi kartaa maamulada hore kusoo tijaabiyey aad iyo aad dowladdu waxay doorasho ka qabatay markii ugu horreysay magaalada Baydhabo waxay ka qabatay magaalada Baydhabo maamulkii madaxweynihii markaa joogay waxaa loo qasay inuu ka tanaasulo cadaadis farka la saaray dadka tartamayaana qaarka ay islaahdeen waa idinku maan rabtaan waana soo bixi karaa sidii Mukhtar Roob dowladdu ay soo xirtay dadka arrinkaa ka mudaharaadana dowladdu waa ay dishay oo ay duugtay ciidama ayay ku dalbatay doorashadii xigtayna waxay kalaysabaysa dhuusamareeb ama galmudug ay ku qabatay intana xawaalo doorasho ay ku yaallo dadkii doorashadii iyo fanfaninkeeda dadka loo dilay baa xawaalahoodii magaalada ku yaaliin tii ugu dambeysana waxay ahayd jajuubka iyo dacdareynta ay ka muuqatay iyadana midii hirshabeellaway ahayd dadka madaxda ah lasoo doortay ma haysa dadka madaxda ah hadda jooga ma haysana deegaanada ay kasoo jeedaan laakiin hannaanka doorashada loo daadiyey xaashaa lilaahi qalad badanaa ku jiray hadda mucaaridku waxay taagan yihiin mowqif halka dowladdana aanay dhankeeda ka muuqanin wax tanaasulahay doorashadii kaabiga ayay nagu soo haysaa labada dhinac haddii aanu jirin wax tanaasulahay sidee doorashada u qabsoomisaa hal haba ay u qabsoomi kartaa waxay u qabsoomi kartaa bulshada Soomaalida hadday cadaadis saarto oo yiraahdaan doorashadaad ku timid madaxweyne adiga atii waa laga rabaa doorashada soo qaban kariya annagu dowladdii iyo waxa wax xadidan ma aha laakiin waxa xadidan waa madaxweynaha waayo madaxweynaha waa ninka u helan oo isagu meeshiisa sii jooga waxaan jeclaan lahaa inuu ogaado madaxweynuhu xukunka Ilaahay baa samada ka bixiyo sharaftiisuna waa inaad dadkaaga inta weydiisato ay ku siiyaan sharaf dhiciisuna waa inaad isku daydo inaad boobtid markaad boobtid aad heshana sharaf ma lihid oo nin xukun boobayo qanacsa karin laakiin wax boobi raba ayaa tahay haddii aad intaad boobta haddana weysana waa ceebtiyo sii laba jibaaran madaxweynaha maanta waa madaxweyne sharci oo la waafaqsan yahay inuu sharciyadii waqti u hayso laakiin berita marka uu wax boobo arrinku intaas waa iska bedela ama uu isku dayo inuu wax boobo soomaaliya waxaan lahay eeda lamawada lahaa eeda cidii doorasho xor iyo xalaal ahaan rabaa leh oo xilligu sugtay doorashada eeda ma laha laakiin ciddii shalayta inta lasoo doortay wadada lagu soo doortay ka weecanaysa si wax kuwii ka horreeyay aanay helin oo u helo ciddaas baa eeda iska leh mimbarka waxaan ka faa'iidaysanaa inaan idhaahdo soomaaliye waxaad ogaataan doorashada uu diidan yahay waa tii asaga uu ku yimid waxa uu rabo waa albaabka uu ka soo galay inuu dib inta dhiso oo noqdamidaan laga soo geli karin annaguna taabaan ku diidanna soomaali qofka wanaagsan iyo qofka waxay ku kala garan kartaa inay inta hore yimaadeen wax u sheegaan midna ay codkiisa iyo dhaqankiisa iyo sooyaalkiisa ay ku raacaan midna ay ku diidaan laakiin in mid boobo oo uu diido in doorasho xalaal ahi ay dhacdo dalku kuma hagaago marka eed nin leeyahay waayo xataa nidaam ma laha dadka qaar waxay qabaan in siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay hal deegaan ka soo wada jeedaan kaliyana ay rabaan in hadda madaxweyne farmaajo xafiiska laga ceyriyo adiga ma ku muuqataa aragtidaas waa midda koowaad horta madaxweynaha lama ceyrin rabo ceyris waxaa la yidhahaa qofka isagoo xaqiisa iyo xafiiskiisa joogo in xoog loo sheegto oo la bixiyo
ما ربنا مثل لما ذو حي تايم مدحوينها إن أنا نطرت من ما ربنا دور الشدة بارلمان كحق ولا إنه بعد عدنا عدنا صار عدنا أو بناك الجي وحق لي أن مدحوينها أسكوه إنه وحي تاي دور شوين على مضوع أو كتر جمك الربيتان ك أنت بدن إسوا مع لذا حل قبته إيه يعني لقبنا بيجوكته مدة عدد كنا أسكو قبيل هنا أبي أسكو أسكو هل رأي أيهين أرتا عد كم منو عن مدحوين نبض إني صار دورة تمج دورة تمجرت عد أو ما أنت اللي دورة شد يترتن كهك قريب قال نمجرت قد عد هو أسكو هيسو أو واحدة معسن إني صار دورة تدل قوة دل جمهورية وأسر رشيح كريا لو بس أنا تبع أسقرا فدي سنكرتو دتك لفوق فوق أسقرا فدي سنكر هذا أنا دتك هوس أنا يقعد دقن واهنا وحي آخر سنكران إن قبائل كسامالة الجمهورية ده كوه ترسانا قيوب بدنو كمدة إيطاليين أصل كوسا ما أهن فرماجو بح ما وضنا فرماجو ترتم فرماجو مليه مدحوين وبح مليه أنك لكن مدحوين وترتم بان لنا ترتم بان لنا وح عيبه قيمة أنك أسكلا لكن لا إلى ما ترتم كره وح عيبه كسعود أسكلا لكن دولته هذا وحي سميسي قد يدور الشدة يهناك يدور الشدة ويوضا قد يدور الشدة دي دنتي arintaas gudiga doorashada wax tan soo ma ka sameeyaan si ay doorashada u qabsanto gudiga doorashada ay habka uu socdo qaranka halaabay si qaranku halaaba midalan nees ciidamada ka mid tahay qalabka sida ciidamada qalabka sida waxay amran yihiin inay taliyahooda ka amar qaataan waa madaxweynaha ciidamadaas markii amniga iyo amaanka sugaya inay ka amar qaataan baa roo oo maaragtay amar bixiyo oo jira ugu sareeyo laakiin doorasho markay tahay inay ilaaliyaan baa loogu talagalay ciidamada amniga إذا ماذا أملكه وأسقه وأمر سينكره هبل صار هبل كده يقولي كره أيوة ماذا حيني كان وح عندي دنا هاي مركا ويلش معهن قبلها معهن قف قصة مالك معهن لكن وح عندي دنا قف شغل وقع شغل أنت لجوري جمت كلك وقع شغل يسأنا هين أول ما شغل يسكسه رجد ويلش مع ليبنا هنا وقبلها مع ليبنا هنا ومركا فيلد أملكه لقصوا هي جوعان وعندي دنا مركا فيلد دور شوي يمكن يقصور كي جوعان إذا ماذا قلب كسيد أنا يقصور كنقدان إذا مدحوينه أو كرك حكومة أضطر كمدينة عليك الحكومة على ما أقبل كرا. وقعدوا هذه وحياةها قاركود قالوا على قد قالينا ما هذه قولت رئيس وزراء كعيانك وحاول يجي كليب أو هذا كهر وقعد تنازلي ولا هذه بقى أنا وكل سوانين قرصار من نقوم كريم مركز سوان لأن وجوه هذا سيدي وكل يتعين تعرفت مدحوينه وحاله أنا قد قعد قاعد صار يسوي على قرصار من نون قربان وقالوا كم كل سنين قالوا وحياةها لوجو وريجي حوك وحكم هذا لماذا استدعوين اسمتك من هذي أنا كوكلا صارين ومضن ضدن أقويها أنا وسياسينا وخبرة وذلك سو شقي وسياسة المدن يركسو جري وأنت بدن مدحينها يرجعها هذا جو سياسة وسو ده هري أيان نحي هذي عند هذا سدا وحول استوال على كم كل سنين جود أن كوكلا صارنا كرنا أنا قلت اسمه أنا أدو قلت أوديرو أو يرى أنا قلت إذا ماذا أنا مريبان كينيا هذا قدرها ماشتا لكن لم وضع لهم دحوينا اسكالا وحال عربك كل فتاي هيادة نبات سوكيدة يسيرتون كقران كينيسا تاليها هيادة نبات سوكيدة انت بدل معارض كو يدي ما يو تشيديا أدوكم حاد كامل سنة هاي فادي ياسي أنا دولد المدى مركا فيري وان بودي بان كامل سنة جير إسر جيران كامل سنة جير كان أمر كيس حوك بحا مضح حوك بحا أنا فراها يعجيها يجلبها هو شيء ما مضح أيان لا هدلا أسرع لك حساب طبعا دولدنا وون بودي أمر كنا كربوك وسودك ما دحوي ناس وحوم عملا يا خلدن ها هاجيو هذا ما هم عارف كلمة قبتي أنا قد دولد بقية أديس دولد بقية أديسن قاعد دولد إذا إلى خلدن عرفت دولد إذا إلى خلدن هذا وقت يا ديسن إذا أنا قحبي كم قلنا واحد يخص يا ملا من كاس هدي أو مدحوي لنا نقدر هدي أو مدحوي لنا نقدر فعلك يفعل أنت أسرع لوقي معنا مدحوي لنا هذا ما شكوا وريجو تاريخ يعني قلنا وحيس قف كم مجلس ما ذا لقول حساب طبعا وح أنا صعد وح يتحب كان صعد هذا فعلت كاهو هبل أسان يلي تلي هبل أيام عشان تجي كان أسان يلي مسؤولية دو مركي كروك عضة قالت كسو عسكري وددت تاجن متك كابتن كاه متك كورنيل كاه متك تلياه قال دات كيسة ما يحوينها عسكري هدي أو أجانا إنه صح على قربه هدي أوصل عن أدي دولية سياسة دولية دولية هذا سقى تلي مركي دلك إنك ما يحوينها كاه أيه وح قال هذا دلك عسكري على الله يسه هدي أنا قالت كنت أدعو أنا السحر مركا أنا قد دولة نمضوا وحاجة رتاي هل جر سجر إيتاي ماذا حيلهم أنا ماذا حيدوا وياي أسرع لك الحساب طبعا لكن يبلوا بسانها يبلوا بثلاث سنين يبلوا بكنا سيرة مية هدي محكمة الله توقف عن وحياة وحقفك وحلو قد دعوين كرم سياسة الغلبة الشيخ
أنو وحن قبا قلت قرن كأفرس سنة كذا عي لما وضع لها حجام كقرن كأسكلا مدحوينها أسكلا أسكلا هنقل حساب طويا وحدوتها أنت هاي شقدا وصل رئيس دولة فدرال كصومالية شقدا ما دحتني بعض محمد الصومالي تكو دورا كران محد كي قدو أنت هاي مرشحين تكلم أنا قوم الصومالي تكو دورا كران قرط قف موادينه الصومالي هو دلكيس جوجو حقه لأنه ترتمان أنا مدك وبعد واحد هاي أيوة دورا كران قوم الصومالي قف أي قانين بانا هاي أو ما لا بدنا كسر شقي وأي سوت جابين waxaan uga soo shaqay isu keenid Soomaaliyeed wada hadaladii maxkamadaha iyo ururkiis ee xoreynta ee dawladda Soomaaliya guul bay ku soo dhamaatay oo dawlad midnimo qaran baa ku dhisantay waxaan uga soo shaqay baarlamaan waxay ku soo dhamaatay guul oo sharciga dhaxal loo leeyahay oo MOU badda laga gaaray lagu baabiyay dawladda heshiis kale noocaas ah ee gasho looga xiray baan anigu keenay dhaxal dhowrkaas aniga keenay oo sharci aan aniga keenay baa ahaa ummada Soomaalida waxay ugu dooran kartaa inaan golaha wasiirada ka soo shaqeeyo ka soo dhaxmuqday waan si fiican oo macna leh madaxweynaha wasaaraha isla qaran yihiin aan wasaaradooda ugu daadihay ambassador Najax inaan ahaayo ugu dooran kartaa madaxtooyadooda inaan ka soo shaqeeyo ugu dooran kartaa akadeem ahaan in ay aqoon ahaan in u diyaarsado muddo dheer ummada Soomaaliya ay soo diyaarinaysay dawladdiisa waxbarashay u dirtay asaguna ka faa'iideysay oo marxalada kale gelsana tacliinta Soomaaliya ugu dooran kartaa amaanadeeda ugu dooran kartaa qof cirro la baan ahay muddo dheer baan dadka Soomaalida dhex taagnaa taariikhdaas dheerka badan haday qiimeeyaan bay ugu dooran kartaa marka dambe inay qowlkayga dhageystaan ay taariikhdeeda akhriyaan oo kelmadeeda hore ay muraajacayaan oo saaxiibadeeda ay wareysaan oo xarimaha aan ka soo shaqeeyay ay wax ka weydiiyaan taas bay ugu dooran kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo social media ka shaqeeya oo isticmaasha waxaan ka codsanaa Daahir Maxamuud Geele wixii laga duubay ama YouTube ha ku jiraan ama Facebook ha ku jiraan inay muraajacayaan go'aankana wajigeyga iyo warkayga iyo waxaan qabtay ay ku qiimeeyaan bulshada Soomaaliyeed saas ay u gadaan hadda ka hor waxaad qayb ka ahayd xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii aad wasiirka ahayd maxay kugu muuqan weyday dhaliishaad u qabtay hoggaaminta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taashaas waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan dawladda Soomaaliya markaan ka tirsanaa waxaan ka shaqeynayay in wax saxmaan inaan wax hagaajiyo inaan wax toosiyo asalku wuxuu ahaa dawladda siyaasadkeeda inaan waxana ka toosiyo dadkan aan ka gadan u gudbiyo inta qaldan waxaan ahaa nin kala shaqeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u sheego inaan tan inaba anfacdo tan waana anfacdaa golaha wasiirada wax laga weydiin karo marka intaas laga soo tago waxaan ahaa wasiirka kaliya ee fagaare soo isaaga isagoo wasiir ah siyaasaddii dalka uu ku socday oo ku hungoobayay meel fagaare ka yiraahdo wallaahoon la kala adkaanayn isqaadasho ayaa nala siman midka gudaha jooga gudaha ma joogi doono midka dibadda joogana dibadda ma joogi doono qofka celinta isku dayga qofka hanka hoggaamineed leh oo ilaahay u qoray ma dhacayso qofka kalena waxaa la rabaa in lagula xisaabtamo oo meesha uu joogo berita haddii aad timaado sidii oo kale aysan ku qabsan intaa baan ka yiri hotel Durban baan ka yiri wasiirka warfaafintan ahaa dalka shalaytana luqad ku hadlay maantana luqad ku hadlay Daahir Maxamuud Geele ka mid ma ahan dhalinyarada social media isticmaasho YouTube-ka gala Daahir Maxamuud Geele iyo fiiriya iyo hotel Durban fiiriya hadaladiisa kala fiiriya waa u fasaxantiin laba carab hadaan lahayn inaan in soo horisaag Soomaali ma asaay mudane murashax laakiin dadka qaar waxay qabaan in wajiyada hadda raba inay qabtaan hoggaanka Soomaaliya ay yihiin wajiyo ku soo jiray siyaasadda oo laamisan inayna wax badan bedelin haddii ay soo laabtaan aan la filayn inay wax badan oo kale isbedelaan dadka aragtiyahaas qaba maxaad dadka aragtiyahaas qaba waa fursad inaan u sharxo sida ay wax u kala gidsan yihiin dadka aniga nin waxaan ahay siyaasadda ku soo jira laakiin wax bedelay baan wasaaradda warfaafintan imin albaab ma lahayn biyo ma lahayn raadiyo ma lahayn koronto ma lahayn intaba iyadoo la shaqeynaysaan ka tagay safaaradda Soomaaliya tagay iyadoo aan gaadid lahayn oo dayactirayn oo rafaadsan tagay waan hagaajiyay 9 booqasho oo heer madaxeed baan abaabulay dhaqaalihii iyo kaalmada ugu badnayd ee Saudi Arabia laga helo ayaa dalka Soomaaliya ka helay 3 sano ee aniga aan meesha joogay ka bacdina kama helin ka hor kama aanu helin marka waa run haddii qof xilka loo dhiibo ku fashilmo in la doorto ma ahan laakiin Daahir Maxamuud Geele ma fashilba baarlamaan ay geysteen dhal dhowr baan idin soo saaray baddi Soomaaliya go'aanka laga gaaray waxba kama jiraan baarlamaanku wada codayaankeen sharciga ah wasaarad baa ay geysteen iyadoon dhisnayn albaab lahayn oo raadiyo lahayn koronto lahayn biyo socda aan lahayn intaba iyadoo lahan ka tagay safaarad baa ay geysteen 2020 cashi markaan joogo madaxweynaha booqashada ugu horeysa la keenay madaxweynaha hadda joogo booqashada ugu horeysa adduunka uu tago Saudi Arabia ay ahayd waa la geeyay kaalmada ugu badnayd ay helaan meeshii ka helaan marka
Soomaaliya faashila si uunina laakiin aniga ma ahan aniga naajix ah oo dambeyn waxaan jecelayn chance ku sii hadii ay jirto fariin aad u direyso gudaha umada Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed fariintaan u direy waxay tahay aniga waxaan wadaa nabad waxaan wax ku rabaa nabad waxaan rabaa Soomaaliya soo jirto Soomaalida qalbigeyga waa qaada aqligeyguna waa qaada waxaan aaminsanahay wabiyan ku soo wulis codon qayb yar inaan kanahay qaybta sirta aan kanahay maalinkaas aan joogno aan hagaajin aan rabnaa qalbigeena khayr baa ugu jira aqligeena waa arrimo iyo wax toosan baa ugu jirta hal shayna waan ka codsanaya gaar ahaan mudanaha Soomaaliya baarlamaanka soo galay laba isa aqalaan ka codsanaya mudana waxaan ka codsanaya dalka Soomaaliya inaad u helisid waxaad uga helinaysaa dowladda tan hadda joogta waxaa lagu dhaqmi jirin bay ku dhaqasho dadkii dishay amar dil bay bixisa dadka ay dishay Muqdisho ku dishay lama soo noolayn karo dadka ay baydhabo ku dishan lama soo noolayn karo dadka ay gada ku dishan lama soo noolayn karo kuwa ay bay dhuusamareeb ku baabi'isan lama soo noolayn karo kaliya waxaad samayn kartaa inaanay dad dambe dilin inaad ka hor istaagtid lama rabo dowladda in xoog iyo cudud iyo xabad lagu hor istaago laakiin waxaan rabnaa maalinka doorashada in la hor istaago madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadna waa dilay haddana waa dilay haddana waa ogdilay dilkaasi looga hor istaago waa inaan la dooran waxaan codsanaa mudanaha Soomaaliyeed wiilka ah gabadha ah ee soo galay maalinka aad Soomaaliya wax tari kartid waa maalinka doorashada dadkii dadka dilay min fadlika adigoo Ilaahay ka baqay ummadda u danaynayo dadkii dadka dilay ee soo dilay inay sii dilaan jaanisa u siin ha dooran waa mahadsantii laakiin mudane haddii aan hal su'aal halkaas kaaga noqdo hadalkaaga dambe madaxweyne Farmaajo waxaad ku eedaysay inuu dad laayay dadka walaal ma noo sheegi kartaa ha Muqdisho dhexdeeda guri siyaasad lagu hayo u dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa oo dadku dilay xawaali lama yaqaan bay dhawaa doorashada markay dhacayeen dad baa mudaharaad waa la dilay degada ciidamada Soomaaliya oo makuub Jubaland iyo kuwa qaranka isugu geeyay waa isdileen dowladda amarkeeda isku dileen Cali Maxamuud iyo dadka la joogay 530 qof laga dilay subax inta dagaal lagu qaaday dadkaas la dilay xabaalahooda inaan sii badinno ma rabno habka ay ku isaay karto waa inaan dib loo dooran odaga min fadlika aakhirana waa lagu weydiinaa dilkaas inuu sii socdo waxaad ka hor isaay kartaa maalinka doorashada codka leedahay in goobaha dagaalku ka dhacay ama dilku ka dhacay inaan wax lagu dilin goobo kale aan dilka la geyn mudana uu adiga heli karo ka qabo laakiin dowladda federaalku waxay leedahay anagu waxaan wadnaa nabad sugid oo amniga dalka ayaan sugeynaa adiga taas ma ku muuqataa kala wal fikra ee ma muuqato in guriyaha la galo waxaan sharci waafaqsanayn nabadda waxaa lagu sugaa si sharci waafaqsan si dastuurka soo waafaqsan dowladda dil ama dil ma amarta laakiin dirbay amarta cadawaan la dirra muwaadiniinta lama dirro qofka muwaadinka waa la dacweeyaa hadda waxaa la yeeyay xukun maxkamadeeda lagu soo qabtaa laakiin amar ciidan laguma dilo marka meesha ama amni iyo amaan ka wadhicin laakiin waxa ka dhacay duulaan iyo gaadmaan ka dhacay dowladuna dadkeeda inay gaadmo ah aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay guud ahaan waxaan intaa ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal wareysi gaar ah oo magaalada Garoow aanu kaga qaadnay murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadayga la qayb qaatay doobitaanka iyo suurtagelinta wareysigan gaarka ah Koronto iyo Said Buraale tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij tan oo kale nabadgelyo.